tahay ikraan ayaan u imaanayaa markaan ikraan waxa ka warantaa inaad haween tahay kasukow dhalinyarana waa tahay dowrka dhalinyarada ay ku leeyihiin geedi socodka socda waxaada socda codka dhalinyarada inteebuu gaarsiisan yahay ayay kula tahay maheer lagu qanci karo mise aragtidaada dadka ugu badan ee hadda joogaaba waa dhalinyaro dhalinyaradu boqolkiiba boqol ayay taagan yihiin teeda kale doorashadana waxaan aada iyo aada dadka ugu badan ee wax dooranaya haddii ay one fort one manka uu dhaco dadka ugu badan ee wax dooranaya waa iyaga marka dhalinyaradu waa dowr muhiimay ka qaadanayaan waayo iminka doorashooyinka Soomaaliland ka dhacay oo kale waxaa maalinta dhacayso doorashadu waxaa ka qayb qaata waa dhalinyarada shaqaysa dadkii guddida doorashooyinka madaxdii halkaasay iska fadhiisanayaan waxay dhibta ku dhacaysaa ee shaqaynaya ee dhexda u xidhanaya waa iyaga marka waxaan leeyahay dhalinyarada inta ugu badan dowrkeena inaan ka qaadanaa muhiime ala soo cararo